guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa tababar u soo xiray shaqaalaha ka hawlgalaya doorashada ay nagu soo aadaan ee Soomaaliland. Waxaa tababarkan muddo 3 bisha ah uga socday shaqaalahan jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. U soo xiray gudoomiye ku xigeenka guddiga doorashooyinka Maxamuud Xasan Waciis. Maxamed Cali Saaxiib wa sallam wa hayno soo dhamaaday tababarkii 3 maalmood ahaa. Si wanaagsan baa soo dhamaysateen. Ilaahay idinku faa'iido aad ka barateen. Waxa tababarka la idinku sameeyay waxa weeyuun wax kaliya ma leenaga raba. Laar baa ka dambeysay. Laartuna waxa weeyay in cadaalad farayso. Wax kale oo la idinku dhaariyay ma jiro. Cadaaladdaas la idinku ogyahay. Amrigiina uu daayirtiin waa dhaalateen. Gudoomiyaha khayr Allah siiye wixii la idinku dhaartay Sbeeniyana waa ka idin sheegay. Tani dhaarta ma aha. Waa dhaar rasmi weeyi, waa taad u badheedhay weeyi, adaa u badheedhay, adaa Ilaahay hortii ku dhaartay, ee wada cadaalad sugta annaguna aan wada dhaarsanahay, idinkuna waa daarsan tihiin, innagoo wada dhaarsamaynu shaqaynaynaa, waxa keliya laynagu dhaariyay dambi kala gal maaha, waa caadil noqo weeyi. Ya, warqadda qofkaasi meesha uu ku ritay, qofkii ma yahay, kaarkii ma sitaa, isagii ma yahay, ma bayaamisay, adigu siidaa. Halkuu ku riday adigu ma lihid. Isagaa meeshuu qof ugu riday og, taasi wax lagu faray maaha. ee qofkaasi qofnimadiisii ma sugeysaa intii laydinku tababaray ma leeyahay ma sitaakiisii codayn ma codayn ma leeyahay xaqiisa codaynta si cod qofku u codaynaya shaqadaada maaha wuxuu waa intaa miyaana fudayn wax lagu daalo maaha shaqadan laydin igu maray sidaad u qaban lahaydeenna khibradayda ku filan waa adi leedihiin aqoonayda ku filanna waa laydin ka baray Muurid Cali Star TV Last handle.